muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa sixir bararka ku yimid shidaalka kala duwan ee naaftada iyo batroolka. sidiina ognahayna ilaa maalintii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee heshiiska la gashay shirkadda tarafabuura waxaa kor u sii kacayay qiimaha shidaalka ee kala duwan. dabcanna shirkadda tarafabuura ayaa heshiisada lala galay waxaa ka mid ahaa in ay keento dalka shidaal tayo leh oo jaban, dhanka kalena ay wax ka qabato haamaha shidaalka ee magaalada Berbera dibna u casriyeyso. haddaba dadka inta badan ku xildheer shidaalka ganacsigiisa ayaa waxa ay sheegeen in xilligan xaaladda taagan ee shidaalka uu kolba uu kor u kacayo waxa uu sababahaa yihiin shuruudo kala duwan oo lagu xidhay shirkadihii awalba shidaalka dabadda ka keeni jiray ee reer Soomaaliland. haddaba iyadoo cabashadaasi ay taagan tahay, ayaa saaka telefishinka caalamiga ah ee Bulsha T V waxa aanu si kadiisa ula kulanay gudoomiyaha shirkadda reer C oo ka mid ah shirkadii ugu horreeyey ee dalkan kala soo dabaashay dhinaca shidaalka xixiliyo aada u adag. gudoomiyaha shirkaddan xasan xaaji ayaanan ugu horreyn wax ka weydiinay sababta xilligan keentay shidaalku inuu kor u kaco. beryahanba waan ku raadinaynay, waxaan doonay wax kaa weydiino oo talaalin laga howgaaray baad saarantay waad soo istaagtay waanu kula kulanay. arrin baa taagan shidaalka ay dhibaato ka taagan, aan doonay wax kaa weydiino maxaa sababay qiimahan mar walba kordhaya shidaalkan xasan oo kor u kacaya. bismillaahi raxmaani raxiim. horta dee imika inaan wareys bixiyo nin ugu talagalay maan ahay, nin safar soo maray baan ahaa, waxaana yaro garanaysaa inuu shirkadaha shidaalka kaga mid ahay. marka arrintaasi shidaalka kacaya sababteedu waxa weyaan hortu ma maqashay waxa hashaa kudna waa dila waana loo weheliya shidaalada caalamka wuu ka kacayaa laakiin waa loo weheliya. waxa u weheliya hortu kaa hasha ku maahmaahay yidhi kudna wuu dila waana loo weheliya canaan uu weeyaan uu jeedo ma laakiin geelahay baan u malaynaya. cidda ka mas-uulka arrimahan shidaalka ayaa canaantana yeelanaysa. wasiir baa ka mas-uula ganacsiga canaanteeda isagaa yeelanaya siduu ku yeelanaya aan kuu sheegaya. horta shidaaladan markii ugu horreysay ee waddanka totally noo timi waa waxaa la sameeyey waa markii ugu horreysay ee taariikhdeena laga warramo shidaalka nooca loo baahan yahay ee waddanka ka socon kara ee la xadiday ee magac loo yeelay ee sumad lagu dhigay markaasay u horreysay. markaa waxaa la eegi jiray shidaalada waxyaalo badan baa laga eegi jiray. kolley waxay dhegaysanayaa dad petrokimista, dad kimistriga wax ka garanaya, dad aqoon u leh, dad dhaqaaliyahana, ummad badan way dhegaysanaysaa. haddii aan anigu markaa fikir khalad ka aaminsanayn aniga halay saxo, haddii waxaan sheegayaa ay tahay wax jirana dee dowladdu dubaas kugu noqoto dad la taliyo ugu aqoon badan ha doonto, waxa weeyaan qaladku wuxuu ka imanayaa shidaaladii weegaa wax la samayn jiray, shidaal baa dibadda laga soo iibsan jiray, shidaalkaasu shidaal markaa loo dhigay la yidhi yuu ka bixin specificationka specificationkuna waa kelmad ingiriisiga laakiin xeerkii loo dhigay loo xadeeyey yuu ka bixin shuruudahaas umaa laga rabaa shidaalkana dadka waa laysugu dooda darayay. marka wax laysugu darayana waxa weyaan wax laysla wada ogyahay lagu aysku wada mid noqdaan waxay isku dhadhawaadaan oo layskugu daro. marka horta ta meesha taallay taas bay ahayd. waxaa iminka soo kordhay salfarta waxa la yidhaahdo oo ka mid a waxyaalahan laga baadho shidaalka boqolkiiba hal baa loo ogolaa waqtigii tootar waqtigaa waqti ka dambeysay oo dadku bolution wax ka hadleen 2006kiiba wax laysla laga wada hadlay waxa la yidhi salfartaan yarayno. yaraintii salfarka waxaa la bilaabay markaa waqtigaa waxaa dhaqangelintii hore tijaabada ahayd lagu soo daayay 2012kii si tartiibana waa loo bedelaay waddankeenna. markaa waqtigii dowladdii siilaanyo markuu wasiirka ganacsiga ahaa ina khaliif muxuu ahaa cabdirasaq khaliif sorry wa magacisawaan ilaawayay laakiin cabdirasaq khaliif waana da-da waxaan xulay ilaawaya cabdirasaq khaliif ayaa ka dhigay 0.5 halkii 1% ahayd salfartu ahayd 0.5 buu ka dhigay 0.5ka. markaa tirada shidaal ahaan la helaya shidaal badan ayuu ahaa wasiirka oo anigu aaminsanahay inuu cid ugu danaynayay waayo xilligan iminka wasiirka kaa maaha wasiirka iminka jooga saajin oo aan moodayo inuu cid ugu danaynaya wax ayaa bedelay waxaanu ku bedelay 0.05
0.05 يعني آل آل وحوين approach to zero بالله ووح آد ويرصفر تيلي قدم مينيو وحانا شدال نادر وي شدال نادر وستال الله هلا يقوى بنتي دادك استعمالانا كوين دادك قانيقا انا استعمالان بركا هو شدال قالية بالله هو شدال قالية وحين لقول هو نادر وقالي دادك استعمالانا وضد نقالهان كبري إننا أنا سومالي لان كاب وطن إيه ومد وده استعمال إيه ميل والبيال إيه قف والبس وقاعد كرؤية يا دني نوها كل استعمال نوها برتقالب كوحويان توحية شيء سلفر تاو حكب دلي ويا شيء وبقول يا شن لو عتن دولار باو الحياة كا ودتك كتشو شيء يا كا وكو خصبي ويا كان ودتك كو خصبي ها كو خصبي ها مركان حكومة دا كان يسمى سعيد كلا إذا يعني أرجع وحكينا يا شركة رفق جورا لا يلعبها لوجو تلاقي لنا كنتو dadkii oo dhan markaa waa fikirkii de tii lagu waajibiyay ee lagu waajibiyay dahab shiil lagu qaatay taas uu qaatay shirkadii imka baadidoonkeedba galeen waxbay soo wadaan laakiin waa shidaal qaali ah lab arri kale oo kaga duwan qodob waa qodobka shidaalkii oo naadira oo qaali ah oo qodobka labaadna waxa weeye shidaalkan meesha la keenayo waa shidaal aan qiimihiisu go'nayn halkan markala keenayo awl shidaalka shirkadu soo qaadaan intay keenaan ayuu buuxin jiray stockaas laba bilood buu nagu filan jiray labada bilood qiimuhu murqaq jiray inta uu labada bilood soconayo haduu yara kaca oo noqdona waxa weeyaan dadku ma saameen may ku yeelan jiray markuu dhacayna dhacayna waa buu dhacayaa laakiin markuu kacayo ma waxba mu yeelin markuu dhacayna wuxuu xiyeeliyo uu shirkadii shidaalka qaaliga ahayay oo kaliya markuu kacayna waxa weeyaan umada deesi tartiib ah oo aan degdeg ahayn buu ugu kacay dawladduna koobab bulshada ay ka qaadin jirto xataa haday u aragto shidaalka halka yaala inuu ku wadabadu ka jaban yiin marar Ethiopia oo nagu dhawayba jiraa niga soo gal jiray wuxuu ahaa shidaal markaa jaban oo dawladda kabtay oo deela wadanka ku socon karaya kaas aan loo jiray inta ka la joojiyay oo jiray soo galiya ha dan waana shidaalku waa wax istaraatiiji oo umada wada baahantay nin jilaysan iyo nin kale iyo beer ka shaqeysanaya iyo nin gaadiid wax ku qaadanaya wax walba wax u baahan yahay maxaa daba sababta shidaalkan qaaliga aad sheegaysaa qiimihiisu fadhiisan lahayd sabab horena qiimihiisu fadhiyay sababtu fadhiisan lahayd waxa weeye waanaga ku sheegaya shidaalkii qiimuhu halkan ku yimi ma fadhiyo habeen walba wuxuu la socdaa balaadka duuyada qiimaha ka socda ruuxanka ku sameynaya in kala bariyahan boxaas uu socdaa marka habeen walba halkan ku kordhiya maanta shidaalka ay keydka ku hayaan ama daabshilaha iyo ama hahayo interfagure markad u doolato barito qiimaha nin walba wax yar buu ka qaadanayaa laba casho saddex casho iyo saddexda casho markuu soo arooro haddana waxa weeyaan shidaalka qiimaha marka waxaa keenaya shidaalkan wadanka yaala had qiimaha loo jeer karo sabab aan loo jeer karin waxa weeye imi ka dadkii wasiirku wuxuu ku qasbayaa uu leey qiimo ka dhiga taa maxaa ka dhigtaa adaa rogey qiimaha miyuu ku fadhiisanayaa shidaalka habeen walba dalacani miyaad qiimaha u jirtay horto ka hadaa doonayso markuu wadankaaga soo galo wax tiraa intaas la siinayaa ma dhaafin kartid markaad ku tiraahdo dadkiina wada oran kartaa in shidaal laakiin ninkii oo xora oo shidaalkiisi haysta oo habeen walba markuu kordho kordhinaya sidaad u maamul kartaa ma maamul kartid marka arintan anigu waxaan u arkaa in fact waan ku dheeraaday oo maana telgelin saa la hadlo madaxweynaha in loo aan uga nastaaxayno niraahno arintani ka fiirsan bay u baahantay arintani waxay u eegtahay berigii waracad qorshaha soo dejiyay cumlada looran jiray ee looran jiray bariiskaasuna makii waracada kanu makii caadiga ku siiyay sikii waracada ku siiyay ee dadku dhaqaalahooda ku burburay dhaqaalaha burburka waxa inagu shidaalka waa qaali waana mid labaad waa khafiif hadeeg waana khafiif gaariga ka soo baxay Hargeysa intuu qaadan jiray kii hore ka qaadan jiray 30 litir buu ku daray qiimihii hore uu siistay inuu kaga qaalisan yahay kii dambana shidaalku ka culus badan yahay marka waxaan ku leeyahay meeshan dhaqaale burbur baa ku jira tii labaad barnaamijka la keenay yaa ku qatan oo wax ku waayay haamihii dawladdu waxbay ku waayay haamihii dawladdu way ku qatayeen lacagtii soo saarayeen madaxweynuhu lahaa maalintii uu waftiga ugu yimi ee uu wareystay ee uu arkay in wax soo saar leeyihiin yidhi haami waaweyn bay dhisayaan cidina ka caawin mayso iyagaa dhisaya waxay ahayd waxa u muuqatay waxa soo baxaya maanta wax allaaliyo wax uga soo baxay dee waayo iibkii baabade laga garanaya anagu waxaan ka fahnaaba maalin walba booyada inta booyada qolo walba gusha haami dawladdana waa ku cadiban yihiin shirkadihii shidaalka keenay waa ku cadiban yihiin kuwii iibsanaya suuqa ee dadweynaha waa ku cadiban yihiin dadkii ganacsada shidaalka ganacsanaya ma foostadu maanta iibsaday barito waa ku kordhisaa waxa sii yaraanaya inta foostu iibsan kariba dalka si dadbanba barnaamijkan barnaamijkaasi uu eegyahay kaana ilaahay wuxuu u diray dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii dawladda u shaqeynaya banka madaxweynaha loo tago waxa la yiraahdo madaxweynaha waxaan inaga qabo waxaan shaqeyn maayaan waa tii markiiba la joojiyay arrintan iminka tarafa guura
iyo shidaalka noocaan ee dadka lagu qasbaya waa shidaalka ina rogaya. Waxa dhacday maalin halkaa inuu markab markii shidaalka amarka la soo saaray ayaanu markab $125 u kala dhaxeeya tankiisu ayaanu Dubai ka soo rarnay isagoo dhexda soo socda markuu meer marayo ayaa la yidho ayaanu wardayl madaxweynaha jooga waddanka hadduu wasiirka diiday madaxweynaha inuu tagi war madaxweynaha laga dhaadhiciyo shidaalka la shubi kari maayo buuq iyo karaahin baa ka dhalanaysa waxaan inaga celiya waan celino xamar qabasiyoon sino boosaaso yaa nala soo hadashay anigoo xamar ba ku sii dhow boosaaso aanu ka yibino oo ilaahay baa nagu kala furtay marka sababta loo diiday maxay tahay sababta loo diiday sababta la xadiday loo yeelay magac loo yeelay marka waxaad leedahay iminka xataa haddii laisbarbar keena labadaa shiriyo qiimaha kala duwan leh oo qof doorto shirkad ahaan aad doortaan kaaya kan aan iibsano waxuu isbedeli karaa haddii labada shidaalba la soo agdhigo adyado dhan isag yaalaan kaa la geli maayo kana la geliya gaadi weligiiba waa kii la qaadiyo weliba kasii safaysan kii weligiiba la sheeg waa tuubada meyna ku nuug jiray foostooyinka shidaalka tuubada lagaga nuugaan jiray muxuu yeelaya ma cid wax yeeli waa cid baa loo daray qodobada imikaad sheegtay waxaa ka mid a in suuqii xorta ahaa ee shidaalka shirkadaha u keeni jireen ee culays la saaray oo shikad lagu cuno duubay la yidhaha tarafo buura xukuumaddu ku cuno duubtay haddii suuqiina xorta ah free marketka laydin soo celiyo maxaa isbedelayaan waxay isbedelayaan oo shidaalku jabaya marka laga baxo shantan bahalkan uu yidhi 0.05ka shuruudaha uu ku xiray oo wax allaaliya waxay dalka waxa jirtay baa kuu sheegaya horta barnaamijkan wasiirka qulaawata mar baa jirtay madaxweynaha laysula tago oo laysku qabsa warde waxaanad wadaa shidaalkani waa qaali waxaanu socon maayaan dabeedna madaxweynaha dadkii isku wada yeedhay shirkadihii iyagii dabeedna markii la wada dooday wuxuu yidhi guddi baa idin saarayaa guddidiinaas waa ka soo qar noqdo wixii ummadda u danaa keena waanu ku mahadsanaa waa laysu tegey waxaanu keenay dad bitrokimista oo laba nina isaguna mid buu soo kaxaystay guddiina waa la saaray waxaa laysla gartay wixiiba in bontri laga dhigo bontrigaana shidaalkaas waa shidaal meel walba mutawafir ku ah oo la helayo oo wadda ka wanaagsan uu ku shaqeeyay sidii iyadoo madaxweyne lagu noqon oo dib loo wada hadlay ayuu wasiirku amarkan keligii soo saaray amarkiina wuu fulay dhibaatooyinka keenaan waa amarka haddii shidaalkii hore ee caadiga ahaa lagu noqdo oo jabnaa ee meel walba laga helayay ee markab walo waxaweyaan markab kugu soo qaaday waa markab kalaaskiisu laleeya waxaa oo lacag fara badan ku baxdo meeshu yaalla waxaweyaan meel dekad adag oo shidaalku waa shidaal koskiisu qaali yahay marka waxaasoo dhan ummadda ma shiritoonka ogoda shaahabaa dadkeena bakti ayo hadii uu yidhaahdo nima shiritoonka shaahayn yuu shaahab cabid sida dubay loo isticmaalo yeenaan de inagu berber istaagi demnni kaa dhaqaalo badan ha ku dayni nin wa nin walba tog walba taagtiisu warmadaa keenaan wadno dambayntii maxaad xukuumadda ka cusanaysay madaxweyneha madaxweynaha xukuumad kale ka cusmaya xukuumadda haddii wasiirada golaha wasiiradu arrintan dib ooda eegayaan waa fiima axsan haddii kale madaxweyne madax waxaan waa adiga ku ceebays adigaa lagugu bahdilaya lagugu ceebaynaya waxaan ka fiirso oo ummadda wax u dana anigu waa nasteexo isagaana dee ama haddii wasiiru u shaqeeya wax xumeeyo dee shaambadu madaxweyne may ku taalla dalkana isaga ka mas-uula dadkuna isagay doortay isagaana dhaqaalahooda ka mas-uula oo maalkooda ka mas-uula amnigooda ka mas-uula